xiddigaha khadka dhexe xulka qaranka gaana ee tomas batty ayaa lagu eedeeyey inuu yahay khaa-inul waddan oo uu dalkiisa khiyaamo kula kacay kulankii ay kaga hadheen koobka adduunka ee xulka qaranka urugway ay guuldarrada laba iyo eber ah ay kala kulmeen gaana oo afar dhibcood haysatay ayaa kaalinta ugu hooseysa kaga dhammaysatay hormada heg waxaanay keliya ay u baahnaayeen inay helaan barbaro balse gana ayaa laba gool oo shan daqiiqadood gudahood ah ka dhalisay halka ayu uu ka khasaariyey rigoore ay heleen taageerayaasha xulka qaranka ee gana oo xasuusnaa sidii uu lois wares uga reebay koobka adduunka sanadkii labadii kun iyo tobankii ee uu gacanta ugu qabtay kubad goolka sii galaysa kadibna rigoorihii loo dhigay ay gaana iska khasaarisay ayaa waxay hadda cadhada kula dhacayaan tomas batti oo ay khaynun wadan ku tilmaameen batti ayaa markaay dhammaatay ciyaartu waxay qolka labiska ku kulmeen lowizwares oo ay aada u nicab yihiin taageerayaasha xulka qaranka gaana iyo guud ahaanba shacabka waddankaasi gaana waxaanay kala badasheen garamada taas oo keentay in lagu tilmaamo inuu yahay khaa-inan waddan waddankiisa khiyaamay oo dhabarka ka toogtay